ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta soomaaliya maxamed xuseen rooble oo guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa ka hadlay heshiiska golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka xaaladda amniga dalka xiriirka dibadda ee soomaaliya ee in aan lagu tarifali karin hantida iyo awoodda qaranka ra'iisul wasaaraha ayaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada amray in doorashada ay soo dedejiyaan waxaan doonayaa in aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka amniga siyaasadda arrimaha dibadda sida aad la socotaan dhowaan waxaa inoo soo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaranka oo aan ku gaarnay heshiis wanaagsan oo ah dardargelinaya doorashada inkastoo caqabado fara badan naloo dhigay haddana u ah alxamdulilaah waa guulaystay shirkaasi wuxuuna dejiyey dhammaan quluubta shacabka soomaaliyeed sidaas awgeed dhammaan wasiirada waxaan farayaa in laga shaqeeyo sidii aan u dhammaystiri lahayn arrimaha doorashooyinka oo ah shaqada ugu weyn ee inoo taallo dhammaan waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan musharaxiinta xilka madaxweynaha bulshada rayidka beesha caalamka iyo women ambassadoriska oo nagala qayb galay dhammaan oo dhammaantoodna ay muujiyaan isgarab istaag iyo faham adag sida aad la socotaan shirkii markaan bilownay golaha wadatashi kumaana degdegin inaan qaadanno qoraal ama statementi ama go-aankii ugu dambeeyey waxaan bilownay inaan la fariisanno dhammaan stakeholderiska ay ugu horeeyaan musharaxiinta waan dhegaysannay cabashadoodii waan dhegaysannay taladoodii waan dhegaysannay wixii ay qabeen waana ka qaadannay sidoo kale waxaan dhegaysannay saaxiibada beesha caalamka talooyinay noo soo jeediyeen waana ka qaadannay waxaas oo documentin way nagu soo wareejiyeen sidoo kalena waxaa la kulannay bulshada rayidka ah iyo women ambassadoriska oo iyagana noo soo gudbiyey aaradooda iyo fikirkooda ku aadan iyo doorashada iyo daahfurnaanteeda kadib shirkii ayaa noo bilowday annagoo ka duulayno dhammaan saaxiibadeen fikradihii wanaagsanaa iyo talooyinkii noo soo jeediyeen inti badneed oo ugu badneed waa qaadannay waxaana isku afgaranay inaan doorashada u qabanno una qorno sida ugu daahfuran uguna wanaagsan qoraal ah ayaan samaynay doorashada ku saabsan iyo amnigeeda muddo maalmaha waa isjiidjiidaynay laakiin markay naga soo dhammaatay annagoona go-aan qaadan ayaa haddana waxaan go-aansannay inaan la kulanno stakeholderska ay ugu horeeyeen saaxiibadeen musharaxiinta waan ka wada tashannay wixii aan ku heshiinay inaan 99% qaadanay ayaan u sheegnay wax kaley nagu kordhiyeen sidii talada ay soo jeedeenna sideedii aan u qaadanay sidoo kalena waxaan la kulannay saaxiibada caalamka beesha caalamka ee soomaaliyeed iyo bulshada rayidka iyo women ambassadoriska intay soo jeedeenna sideedu ayaan u qaadanay oan u dhignay documentigii statementigiina sidaasuu ku soo baxay si loo lagu wada kalsoon yahay loo wada calool furan yahay oo isla aqbal ah ayaan statementigaas ku soo saarnay isagoo ka hadlayo statementigaas doorashada daahfurnaanteeda step by step in tallaabadaas la wada raaco iyo amniga waxaana jeclahay waxaas lagu heshiiyey in fulinteedii aad qayb ka noqotaan idinka keliya maaha wasiirada waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bulshada rayidka musharaxiinta beesha caalamka dhammaan heshiiskaas lagu heshiiyey oo ah daahfurnaanta doorashada oo aan dul istaagnay qodob qodob laga bilaabo guddiga ama odayaasha wax soo xolaya ergooyinka ilaa ay doorashadaas ka dhammaanayso in nalagu kor joogteeyo nalagu dabagalo lala socdo oo isha lagu haayo qof kastoo soomaali ah hadduu joogo magaalo madaxda hadduu joogo gobol ah hadduu joogo dibaddana waxaan ka codsanaynaa inay dabagal nagu sameeyaan waqtiga aan haysano oo kooban oo 40 maalmood ahna nalagu daba joogo waxaan ku heshiinay inaan bilowno 15-ka bishan oo ah maalinta sabtiga ah waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed
مسؤوليات دان ومسؤوليات وضرات قف كستو أي قصيصة وإن نلوكر جوكتية ما أنت سبتك وإن لا باللابا دور الشادة أي كبل لابتا لمان لحظة ديغان دور الشو وأحشان تدولة قبلات يو مقالة مقدش وإن نلوكر جوكتية وإن أغاها إن الجيران مركز توناك لأهدو كو إسكو ديا إن ولي العرقلة دي دور الشادة وانا دقان حن وانا ميدك إنو كان هالكا آن ما أنت تاقلناه oo ah in doorashada ay dahdo sad la socotaan maalin kasto iyo habeen kasta waxa soo baxo statements iyo lagu xoojinayo inaan waqtiga dib looga dhicin in doorashada waqtigeeda lagu dhameeyo waqtiga lagu heshiyo in lagu dhameeyana aan maalin dib looga dhicin sida darteed waa ku mahsiin dadkaas walaalaheena saaxiibadeena oo kor joogtada nagu hayo laakiin anagana waxaan rabnaa inaan isxil qaano waajib ayaa naga saaran shacabka Soomaaliyeed dalkan xaaladu ku jiro qofka soo Soomaali ah meel kasta uu joogay waa og yahay halka kaliya aan haysano waa doorasho waxaan leeyahay doorashada saaxiibaday waa anigu aan ugu horeeyo iyo dowlad goboleedyadaba inay sida ugu adag ugu wanaagsan ugu dhaqsiyah badan aan u fulino shacabkana aan waqtigoodi iyo dhigoodi iyo dhacankooda aan lagu ciyaarin doorashadaas inay qabsoontana ay waajib tahay hadaan ugu gudbo amniga waxaan bogaadinayaa dadaalka nafurnimada ah ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed difaaca ee difaaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waan uga mahadcelinayaa waan u bogaadinayaa waxaan u tacsiideynayaa dhamaan intii ku nafbaxday iyagoo difaacaayo qof kasta oo Soomaali ah waxaan farayaa wasaaradaha amniga iyo taliyaasha ciidamada in ay xoogooda isugu geeyaan sugidda nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaanteen qof kasta oo Soomaali ah waajib ayaa ka saaran wasaaradaha amniga iyo dhammaan taliyaasha ciidanka inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan kaloo farayaa in ciidamada qaranka sida ay sheegeen sida murtiyadkeenna uu ku jiray ay markasta ahaadaan dhexdhexaad oo aysan ku milmin siyaasadda taasoo ah dhaqan foolxun oo waddan kasto ku dhaqmana dib u dhac u keena sida darteed waxaan leeyahay dhexdhexaadka ahda arrimaha siyaasadda waxa waajib in ka saaran waa difaaca dalkeena iyo dadkeena cadawga ugu weyn aan hadda leenahayna waa argagixisada oo aan ay tahay inaan ka hortagno ma ahan inay siyaasadda ku milmaan waa in ay ka madax bannaanadaan siyaasadda arrimaha dibadda sida la socotaan dalkeena wuxuu u baahan yahay siyaasad degan oo u adeegaysa maslaxada ummada Soomaaliyeed sida awgeed waxa inaga go'an weyn inaga go'an tahay in aan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi waxbarasho iyo socdaal inagoo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummada Soomaaliyeed saa la socotaan suurtagal ma aha in aan si aan macna lahayn u colaadino dalal iyo dalal aan walaalanahay kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhexmarto balaayiin dollar sidoo kalena marin iyo degaan u ah qaybta ugu weyn ee ganacsigeena dibadda marka dal ka ra'iisul wasaar ahaan ka wasiirad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto dalka Soomaaliyeedna cid kastoo walaalo u leeyahay saaxiib leeyahay waa inaan xiriir wanaagsan la yeelanaa cid aan gooni u target gareynayno ama aan gooni u beegsanayno nana ma jirto sidaa darteed waa inaan wanaajinaa cid kastoo danta Soomaaliyeed maslaxa ugu jirto ganacsigeeda haday tahay nolosheeda haday tahay waxbarashadeeda haday tahay iyo haday socdaalkeeda tahayba waana waajib muqaddas oo nasaaran waxaan rabaa in aan uga digo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ku xadgudubka hantida qaranka oo ay gacanta ku hayaan iyo ka dhowrsanaanta fal kasta oo musuqmaasuq ah saad la socotaan xukuumaddeena waqti yar haysataa waa la socotaan waqtiga yar aan haysano marar waxa soo baxa heshiisyo in la galo aan loo baahnayn oo degdeg ah waxa soo baxayo in maxaa la yiraahdaa qofka marka meesha joogo uu isku dayo inuu hantida si kale u isticmaalo waa naga mamnuuc waan in aan iska jirnaa hantida qaranka in aan si qaldan u isticmaalno oo aanan gelin heshiisyo aan loo marin sharciga waa inaan aad u taxadarnaa kana feejignaanaa sida darteed ka ra'iisul wasaar ahaan ma aqbalayo in si qalad ah
looga faa'iideysto waqtigan xasaasiga ah ee lagu jiro in heshiisyo la galo ama si kale wax la isku dabamariyo. Sidoo kale waa qasab in dhammaan mas-uuliyiintu ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta si loo dhowro habsami u socodka shaqo gudashada hay-adaha dowladda. Sida aan hore ugu soo qoray wareegtan ugu soo saaray, ma jirto cid qaadi karta xilka qaadis iyo magacaabis aan fasax looga haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qalad uu dhici karaa waa in xafiiska ra-iisul wasaaraha lala socodsiiyo, lalana tashtaa, yaanan lagu degdegin xilka qaadis iyo magacaabis. Sababtan saas u leeyahayna wax kale ma ahan, xilli gabagaba ayaa lagu jiraa, ma ahan qof ciil u qaba ama qof beegsanaya inuusan dhicin. Sidoo kale agaasimayaasha, maareeyaasha iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dowladda waa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasiiradooda, iyagana inaysan u arkin xilliga lagu jiro inay ku takrifalaan ama ay dhagaha ka furaystaan wasiiradooda. Sidaa darteed, wada shaqaynta xafiisyada dowladda muhiim ayuu xilligan yahay. Muuse Maxamuud Ciise, Star TV, Muqdisho.